ولقد تجي وياه دتك أي مغل جيران ورر لسويت بيو صد صلاً وهاي متقانة دت دولة لنا هذا دتك أي ورر كسويت بيه وينا الصومالي دقيقي سنة واحد صعد إنه زيارة إنه ولا هذا الكلام قال إلا على عدي أي ديران يقول بدأ يسكو حيستان محا أقومهم سن محانا مدن إن أعدادك لو داكتو مدحوينو كحيقين قدل كان إكينيا وليام روطا يايسو ياري لتلياش إساسي مركاسي وغان إنصدو غوانكا إدوان محكمة الدنبيادة دقال كادونكا ICC دا يكوو غلاتي استعمالك عدايما يبحيين مرقاتيال هوري وكسو هرجي داي مستر روطو شاكا بشاكا كين تاييه فضلا نلو داك حكتا عاد هيسو وحوين أيا عرفي قبلين سيدي هريتو لو بيحي كرين جدك اسبدل وين جري جدك اذو سعت لسكا دلايو لسكا كاحراين هل ايا حريد وين هل سوع سوقر اما كسو دوب اديقو كسو ديريا يوتيوب فيسبوك يدامان اهلا ده اللوغو حريرو اديقو كورم ايا واحد لبهان ادقوب جوك اوغا هيد اما امقشي اما او عرقتي اي مركاسي كد عاي مقالة ده ادجوكتو مالاي هذا اللون سنه بقلتي بقل الله سو حرير مانتا ايو سومالي كيبل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقيمه يا قدر انت مدن ملك سو نغا داوانيسان وا مركله يا برنامجكا مانتا ايو سومالي كيبل ودن كغه ايمانيا حرمت دحيه تلفزيون سومالي كيبل اي مقاله لندن ايو وليبا magaalada Nairobi xarunta dhexe ee magaalada London waxa idii jooga anigoo ah Hassan Sheikh Ahmed Ade iyo anigoo ah Intisaar Saalax Hussein oo barnaamijka idin kaga soo tumineysa studio TV ga Somali Cable ee magaalada Nairobi waa tahay qodobada barnaamijka daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo aanu idin hayno waxa kamida waxa maanta baarlamaanka Jubaland uu dib u dhigay mar kale muddo 9 cisha ah in uu waqti siiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo codsi kaga yimid madaxweynuhu uu ka codsaday in mar kale dib muddo 9 cisha ah la siiyo oo 3 bilood kale si uu markaas ugu soo magacaabo golaha wasiirada madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam muxuu u joogaa magaalada Addis Ababa oo yuusa kula kulmay halkaasii waxaad maqli doontaan ورئيس كوساب سن هيرك السياسة ده أمني دولة قبلات كتشوبلان إيو اسم الدولة ده كتيرة أو أنو لا يرني مدنسرة أو كتر سن مامل قبلات كتشوبلان أو كسمع يتشوجع وده بده كلا وح كم ده وديال وح كرت إيو أقوريهن شرط رأيت كوكب تي مجال ده دوس مرب أو سوى نور للي سياسة ده دولة ده سوماليا سلمر كانا كتر مامي maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya mid run mid ka shaqeynaya xaaladaha amaan ee deegaanada gobolada dhexe hadaba arrimahaasi waad maqleysaan iyo shirka jiraayay ee ku qabteen magaalada Dhuusamareeb qodobada kale ee daawadayaal waxa ka mid noqon doona gobolka Banaadir oo maanta iyaguna tagay goobo canshuuraha lagu qaado kana warbixiyay iyo wasaaradda warfaafinta ee dawladda dhexe Soomaaliya oo soo dhaweysay ansixintii golaha baarlamaanku ansixiyay nidaamka saxaafadda ama sharciga saxaafadda Soomaaliya qaabcanka ah ayaa 10ka bisha January lagu qabanayaa magaalada Kismaayo shirka hoggaamiyaha Soomaalidu ay ku balansan yihiin ee lagu dhigi doono magaalada Kismaayo qodob kamida qodobada aanu soo qaadan doono hamoogaanina wararkii kale ee magaalada Nairobi oo ay iminka gacanta ku hayso Intisaar Saalax Hussein oo joogta magaalada Nairobi hadaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobadaasi kuwa kale waan idin hayaa laakiin qadarkii dhaxtaalka ahaa ee igu la sugay insha Allah waa laga tagay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo sodon salaan ahayn ma taqaanay dad dawlad laana hadda dadka ayaa wararka soo tabiya madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid alaala cidii ay deegaan iyo dul badeed isku haystaan maxaa ugu muhiimsan maxaana mudan in aad dadka la wadaagto
madaxweynaha ku xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa isuu yeeray la taliyashiisa si markaasii uga aaninsado go'aanka ay dhawaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen marqaatiyaal hore oo ka soo horjeeday Mr. Ruto sheekaba sheeka kentaaye fadlan nala wadaag xogta aad hayso wax weyn ayaa arkay gabdheen sidii hore oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray jidka adoo socota liska dilayo liska ka xiraayo har ayaa xurriyad weyn helay soo wac soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro adigoo ka waramaya waxa dhab ahaan aad goobjoog uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto la soo xiriir barnaamijka maanta iyo Somali Cable waa tahay daawadayaal waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kala duwan barnaamijkan waa barnaamij aalaaba soo ururiya wararka ugu dambeeya warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka aad ka daawan karaysaan mar walba waxaana barnaamijkan uu mar walba inta aadnan sariirta tegin oo aadnan seexan idin soo ururiya barnaamijyadii kala duwanaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay sida aan horeba qodobadeena ku sheegay goor dhow daawadayaal waxaad maqli doontaan warbixinadii wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya oo imika gacanta ku hayso intisaar Saale Xuseen goor dhow ayaad maqli doontaan waxaanse jeclahay in aan ka hormariyo qodob kale oo ah wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko warbixintii ama sharciga saxaafadda Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa arintaasi waxa uu kaga hadlay shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo uu ku faahfaahinayo maadaama wasaaradda warfaafintu iyadu soo diyaarisay sharcigaasi isla markaana ay horgeysay baarlamaanka dhexe ee waddanka Soomaaliya qodobo badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan oo uu qodobkaasi ka mid yahay waan ka marnayn shirkii jaraa'id ee dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay waa kan Maareeye Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markaasi shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho saxafiga ayuu damaanad qaadayaa waad aragteen qodobka 88-aad wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda lahaanshaha qodobka 29-aad 30-aad iyo 31-aad wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda isticmaalaha warbaahinta dadka warka laga tabinayo ayuu damaanad qaadayaa sidoo kale sharciga leftigiisa ayaa damaanad qaadayaa haddii qof cabasho ka qabo dariiqa uu maray xuquuq buu siiyey qofkii cabasho ka qaba dariiqa uu marayo oo sharciya oo nidaam xuquuqdiisa uu ku reebtan karay marka sidoo kale sharcigu wuxuu cadeeyay sharciyada warbaahinta iyo wariyaha sharciyeynta sida wariye lagu sharciyeyn karo warbaahin lagu sharciyeyn karo qodobada ka hadlay waxaa kamid ah qodobka 8-aad qodobka 9-aad qodobka 11-aad qodobka 12-aad qodobka 13-aad qodobka 16-aad qodobka 18-aad qodobka 19-aad qodobka 20-aad qodobka 21 22 24 26 27 28 kulligood waxay sheegayaan sida wariye iyo warbaahin sharci ah lagu dhisi karay ayaa midba nooc uga hadlaya iyo tartiibaadka ay marayaan sharcigu sidoo kale wuxuu sheegayaa qaab maamuleedka ama qaab dhismaha warbaahinta Soomaalida ku shaqeynaysa oo ah mid transparency sidii xuquuquhu ay u ahaayeen kuwa isu dheelitiran sidoo kale dhismaha maamulkuna way isu dheelitiray tusaale ahaan warbaahintii meel ku taalla waxay yeelanaysaa mulkiile iyo maamule oo marmarka qaarkood isku mid noqon kara ama kala laba noqon kara tafatire iyo suxufi ama wariye warbaahinta guud ee dalkuna waxaa maamulaya wasaarad oo dowladda ka socota guddiga saxaafadda Soomaaliyeed oo ka kooban dowladdii
warbaahintii xorta ahayd iyo dhageystayaashi dadkii ay loo khidmaynayay bulshada wakiiladeedii ayaa ku jira iyo sidoo kale ururada saxaafadda marka waad aragtay way isu miisaamantay dowladdii ururadii saxaafadda iyo urur ay ku midaysan yihiin saddexdii laamood ee warbaahintii dowladdii iyo saxufiyiintii marka sharci aad iyo aad runtii aan dhihi karo sidaan sheegay waa u miisaamanyaho sharciyada ugu fiican ayaan rajaynaynaa markii la qiimeeyo inuu noqday adduunka ka jira wuxuu sheegayaa qaybaha warbaahinta oo warbaahin gaar loo leeyahay warbaahin dowladeed iyo warbaahin bulsho oo hadda kadib soo kordhi doonta oo ah warbaahin bulshada u adeegta oo qofna aanu ama urur ama xisbi aanu gaar u lahayn dowladina aanay gaar u lahayn laakiin u adeegaysaa bulshadii caafimaadkii waxbarashadii horumarintii tiknolojiyada u adeegaysaa oo dowladduna ay gacan siin doonto intii karaankeeda hadba awooddeedu intay tahay marka walaalayaal waxaan dhihi karaa alxamdulilah sharcigaa fiican ayaynu maanta haysanaa inkastoo uu ku jiro weli tartiibaadkii dowladnimada iyo inuu xeer madaxweyne ku soo baxo faafinta rasmigaana lagu faafiyo waxaanan rajaynayaa wariyayaasha soomaaliyeed iyo dabcan ururadii sameeyey sharcigan inta ugu badan ee samaysay waxaa laga sheegay 15 xubnood ayaa sameeyey oo ayaa dadkii sameeyey ka mid ahaa markii dib loo soo qaaday sharcigan oo saddex dowladdu ku leedahay inta kalena warbaahinta xorta ay ka timid waa u samayn doonaa xaflad ayaanu u samayn doonaa dhowaan isugu yeeri doonaa u tahniyadayn doonaa sidaanu baarlamaanka soomaaliyeed ee guddiga baarlamaankaba ugu tahniyaday waxaan rajaynayaa in aynu kulligeen ku dhaqanno soo celinno hay-adaha dowladda oo warbaahintu ka mid tahay inay noqdaan hay-ado ku dhaqma sharciga inay noqdaan marka inaan idinla wadaago wixii dareenkiinaana idinla wadaago ana dareenkaygii sidaan idinku sheego ayaan ku talagalay weliba aniga dareen gaara igu leedahay oo sidaan dhowr jeer sheegay 2007 ayaan alifay qofkii ugu horreeyey daraaftigii ugu horreeyey sameeyey ahaa alxamdulilah maanta ilaahay fursad wuxuu ii siiyey haddana asixintiisii inaan 9 years after 9 sano kadib inaan haddana wasiirkii warfaafinta kusoo noqdo marka waxay ii tahay sharaf oo aan runtii farxad gaara ii samaynaysa marka soo dhawaada waa tahay kaasi wuxuu ahaa maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe ee dalka soomaaliya oo dadka u qeexayay sharcigaasi saxaafadda magaalada dhuusamareeb xarunta maamul goboleedka central state waxaa maanta shirar ku qabtay odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda qeybaha bulshada ee deegaanada kala duwan oo caabud waaq xeraale balanbal meelo kala duwan ay isugu jireen waxaana ay dhammaantood diiradda saareen uga hadleen qaabka ay ugu midaysan yihiin dhismaha maamul goboleedka central state oo gobollada dhexe inta badan gacanta ku haya haddaba aan idinku wareejiyo wariyaheenna shucayb maxamed cali oo jooga magaalada dhuusamareeb aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xasan cabdi waa ku dhowahay barnaamijka maanta iyo somali cable waxyaabaha aan u ahaa dadweynaha soomaaliyeed ee ku tixan barnaamijka maanta iyo somali cable waxaa ka mid a xuqaasha iyo salaadiinta gobollada dhexe ee soomaaliya oo ula hadlay telefishinka caalamiga somali cable magaalada dhuusamareeb ee xarunta bartamaha soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen shirarka looga hadlayay ayaha soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyo sababihii aysan uga qaybgelin maamulka hadda ka jira gobollada dhexe ee soomaaliya ee central state lagu magacaabo odayaashani waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda inay sabab u ahaayeen in shirarkaasi ama kulamadaasi aysan tegin mas-uuliyiinta sare ee gobollada dhexe soomaaliya waana kuwan qaar ka mid a nabadoonadani oo isugu jira nabadoonno kasoo kala jeeda xarunta gobollada dhexe dhuusamareeb degmada ceelbuur degmada ceeldheer iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka hiiraan ee bartamaha dalka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa horta aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa ciise maxamuud maxamed kabacdi waxaan ka mid ahay odayaasha deegaankan gobolladan dhexe oo la yidhaahdo mudug iyo galguduud iyo hiiraan odayaashoodan ka mid ahay ha yeeshee maamulkan annagaa dhisnay gacantayadan ku dhisanay raalli baan ka nahay waxaana naloo diiday waxa annagu aan doonayno oo ah dad aan rabno inaan annagu wax u dhiibanno laakiin dowladda federaalkaha waxay nagu khasabtay in ay keento dad ay iyadu sido nabadoon xasan cabdullah la yidhaahdaa degmada waxaan ka soo jeedaa caabad waaq ayaan ka soo jeedaa waa raalli ayaan ka nahay maamulka lagu dhisay dowlad goboleedka gobollada dhexe annaga ayaa dhisanay horeyntiiba haddaan warka sii galo 12 beelood oo meeshan ku walaaluudu ku heshiidaan ahayn
مركان شينا ما ممكن مركان جد بيننا وعنا لا ضفيري ضد سياسة بوكينا إياه نلا كقاضي سيدي أنا أفر لنا المامل كعوب السنعي سيدي أنا أوب السنعي ونوب السيهي ونرع السنعي شعب وينها انتا سود دقمو انتا سود قبل كسود جيدا قبل الله دحانا وهرع سيهن المامل كا نبت قرية دي سنة آدي آد بغل كيبا بغل واي دولة فدرالك دولة نذي بحو واي وحان كعو السنة إنا إنا المامل كاس انترافتو إنا يقون ستو إنا يقول هذا الكدحي وآيها صوماليا اللوغة تشانا يمقدشة إنا ku interaafto iyo qoonsato iyo waxa leeyra aniga Cali Raayo Guuleed nabadon Cali Raayo Guuleed leeyra waxa ka tirsanahay baladweyne ee gobolka Hiiraan marka aad iyo aad horta waxa waaye in dawladda maamulka federaalka dawladda federaalka waxay aad yani ay oga gaabisay in dadka rabitaankiisa ay aqoonsato dadka rabitaankiisa in wax lagu wadaa fiican mooyaan hadii leeyra dadka qasab lagu wadaa waa laga fiican yahay waa wixii Soomaali ay ku burburtay marka maqoojis waa laga fiicay waxa wanaagsan dadka rabitaanka anaga hadda aan ka hadlo gobolada gudoon gaar ahaan degmooyinka Aleer Galcad iyo halkaas aan ka soo jeedna waxa jira gobolada gobolada dhexe waa la dhisay dadka aad baa loo dhisay waxa weeyaa intii macnaha yani aboonsatay ay kamid ahaayeen asayashay waxyaabaha yar yar oo ay dareemayaan waa wax macnaha yani la taaban karo aad iyo aadna macnaha maarta dawladda dhalisheeda aqoonsigeeda ay looga baahan yahay inay tixgeliso marka idinka hadii aad tii nabadoonada kasoo jeeda bariga gobolka gaar ahaan degmooyinka Ceeldheer iyo qayb ayad ka tihiin maamulka gobolada dhexe oo lagu aanayo in dhulsamareed iyo gurceel kaliya uun dadka degaa ay ka mid yihiin anaga waa qayb aan ka nahay maamulka qayb aan ka nahay wax baan ka dhisnay waxa weeyaan waa joognaa ka mid aan nahay dadka aayahooda ka tashaayaana ka mid nahay arrinkaas asaga ah annagu horta sideedaba gobolada dhexe haddaan nahay iyadoon cid nagu kaabaysa aysan jirin aan 7 sano waxaan la dagaalamaynay nimanka nabadiidka oo loo yaqaano Al-Qaaciga kabacdi markii dalkii aan xoreynay dawladda dhexe iyo anagu aan isu nimid waxaan ku heshiinay heshiis ah in deegaanka dadkii xoreysta ay ka tashadaan madaxdiisa dhistaan isugu yimaadiin gobolada dhexe sidaasan ku heshiinay muddo yar ka bacdina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cagta ku dhiftay arrinkaas asaga markii uu cagta ku dhiftayna wuxuu keenay urur la yiraahdo Damul Jadiid dad ka mid ah iyo dad qurba joogaho banaanka looga yeeray shirka waxaa lagu qabtay degmada Calaado anigu waxaan ka mid ahaa dadkii shirka ka qayb gala dambe oo meesha lagu qabtay markii la ogaadana dadkii deegaanka u dhashay oo gaalkacyo iyo beledweyne ka dhaxeeyay way ka soo dareereen halkaan yimaadeen 313 erga ayaa lagu doortay maamulka Central State gobolada dhexe sidii ay u doorteen oo ugu dhisan yahay dawladda waxaan ugu baaqaynaa cid la qasbi kara ma jirto gobolada dhexana sideeda ayaga wax qasbay ayaga lama qasbo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa inuu taada wadanka wax uga ogolaado haduu wax uga ogolaa waayana mas-uuliyadeeda asaga qaadi doona wuxuu kuwaasi Xasan Cadde waxay ahaayeen sida hore kuugu sheegay booqdayaasha gobolada dhexe Soomaaliya qaarkood oo ka hadlayay shirarkii higsiga Soomaaliya looga hadlayay ee kusoo gabagabobay caasimada dalka qaarkoodna weli ay socdaan markan daawadayaal waxaan dib kugu celinayaa wariyahana Xasan Cadde oo London nooga wada barnaamijka maanta iyo Somali Cable qaybaha ka dhiman Xasan Cadde waa tahay aad buu maasan yahay wariyahana Shucayb Maxamed Cali oo warbixinta nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb xarunta maamul goboleedka Central State waa tahay daawadayaal magaalada Nairobi sidaan horeba kuu sheegay wariyahana Intisaar Saale Xuseen ayaa ku sugan studio television Somali Cable oo gacanta ku haysta warbixinadii ugu dambeeyay Intisaar Xasan Cadde sidoo kale wasaaradda dalxiiska ayaa si buuxda waxa ay u taageertay baaqyada ku aadan in kanaalka xaafada Likoni ee magaalada Mombasa oo labada dhinac ee magaalada markaasi la isaga kala gudbo in laga sameeyo buundo weyn Najib Balala oo ah wasiirka dalxiiska ayaa sheegay in helitaanka buundo laga dhiso halkaasii ay tahay mid wax weyn ka tari karta sare u qaadida dhaqdhaqaaqyada dalxiiska ee magaalada xeebeedka Mombasa wasiirka ayaa si weyn waxa uu taageeray wasiirka ayaa si weyn u soo dhaweeyay dalabka uga yimid wasiirka ayaa si weyn u soo dhaweeyay dalabka ka yimid dhinaca dawladda kauntiga Mombasa wasiirka ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay dalabka ka yimid dhinaca dawladda kauntiga Mombasa gudoomiyaha Mombasa Xasan Cali Joho ayaa goor si horeysa waxa uu sheegay inay dhaqaale u raadinayaan mashruucaasi si looga gudbo caqabadaha soo noqnoqonaya ee ka imaada doomaha
حسن عدي سيدو كلا وحا مانت قودهان بلاشاعيي نتيجوين كا امتحانات كا دوكسيادة سراء ادال كنيكيا وزيرك وحبرشادة ادال كنيكيا وكا قيب غلي مناسبات لغوصو بندقة يي نتيجوين كا امتحانات كا دوكسيادة سراء ادال كنيكيا ايا وحا مانت سي توساي وغا سعوتي ورباهنة ادال كنيكيا اي مركاسي كهول قودها ادال كنيكيا وحا لغوصو بندقة يي نتيجوين كا امتحانات كا دوكسيادة وليبا een kaalmaha hore ka galay imtixaanadkii guud ee markaasii lagu qabtay dalka Kenya iyo sidoo kale ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanadka ee KCPE da sidoo kale Xasan Cade dagaalka ay Kenya kula jirto nabadgelyada iyo waliba la dagaalanka ururka Al Shabaab ayaa la sheegay inuu sare u kacay sanadkan si dhamaanaya ee 2015ka sidoo kale dawladda Kenya ayaa loo qiray inay horumar ka sameysay dhinaca isdhexgalka iyo waliba isku duubnida bulshada arintani ayaa lagu cadeeyay warbixin caalami ah oo sanadkiiba mar laga soo saaro dhinaca nabadda wadamada adduunka iyo heerarka ay markaasi kala taagan yihiin warbixintani oo daraasadeeda ay sameeyeen macahadka dhaqaalaha iyo nabadda ee adduunka ayaa lagu qeexay in Kenya ay ku talaabsatay ilaa iyo 4 darajo oo sare daraasadan ayaa waxay muujisay in sanadkan 2015ka ay kala horeynta wadamada nabadda wanaagsan ay Kenya ka soo gashay nambarka 133 markii loo eego 162 wadan oo qiimeyntaasi lagu sameeyay darajadan ayaa waxay ka fiican tahay tii sanadkii la soo dhaafay ee 2014kii ay Kenya ka soo gashay oo ahayd nambarka 138 wiil yar oo Soomaali ah oo wax ka barta iskuulaadka ku yaala dalka Kenya ayaa waxa uu kaalmaha hore ka galay imtixaanadka KCPE da wiilkan yar ayaa waxa uu kaalinta koowaad ka galay imtixaanadkii uu sameeyay iskuulka Ansaru Sunna Trust waxana wareystay wariyeheedna Cabdiqaadir Cumar Cabdulle waxyaabihii ama sababihii u sahlay in markaasii kaalinta koowaad uu ka galo imtixaanadkii dugsiga dhexe ee sanadkan uu sameeyay iskuulka Ansaru Sunna Trust wuxuu sidoo kale Cabdiqaadir wareystay waalidiinta Maxamed Cali iyo sidoo kale macallimiintiisa waana kan wariyeheedna Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo wareysanaya een maxamed bulo waxa iga waranta een dadaalkii aan muujisay iyo een sheekuhu uu soo gashay inaad gashay kaalinta koowaad بسم الله الرحمن الرحيم يحمدنا إلهي أبي أوي أمتي سي فرحان أنا تحنك كباسة وحو حمات سي وحو مهدو علنا والد كيجي معلمين تولد دذال نهبين مال سيدان قوشا نقارو محاق سو من جرت مكي انحليدي هبينك وكالي أخرسك الدراسات كي كورا هبينك عشر كي أخرس نجل معلمك وعيسو برابينك وعلى علم جنا مركا برطو سهلة سمين جل مكاس بوكاس كلها وكرنا كاخرن كراس كتي جري مركا حفدي ما هذا مسكح يقشو عشر كاس عشر كاس بجري صعنا هاي يعني حي كرتا قال إن ما دوا سيدا وقف عن تاي إن تي هيد صعنا إنجليشي وسويلي إن مركا إن تي سيجار وجعشة هذه معنا مركا إن هذه هنا سكوك تي سيجار وجعله ما دوا زي جعلة هاي سوشيال سوشيال وجعلة ساينس وقدها إن مركا إن ما حد إن ما حد رجعنا سام صعبت الدنبي إن ثمن ثمن دو إيه لاي إن لا واحد كدم بي واحد في عام السير وكوي كدم بي أنا حفر الجنة سمين جنة سمين ساعة سبون جنة متكسر سمين هذا أما سنت هاي حفر الجنة نقول ياسمين علي فرح وإن هويد محمد علي ونصيبه يا شيء إن سنة كان ونقضاء إن أرضه يكالد في وقت قلي بدها مدوكسيد فيها لو ودك كينيا بل واحد يقول رنتا إن محمد يحسد وحبار شوفيا والله محمد وحبار شوفيا وقفي أنا ما شاء الله معلمين في سنة ولا دلالة أنا نو ولا دلالة أد بكور من كبر الجوجا إنه حبا كبر الجوجا وحبو آخر سنة جري هذين كي إلا شان ساعة وحبو آخر سنة جري هذين كي صدح ساعة يسكون ككتر جري معلمين تبع سنة جري عشرة سيادة كعاون جري أد بنا وهم هاد علينا يا معلم عبد الرساق معلمين تي سلام maamulaha iskuulka macallimiintiisa kulli waa u mahadcelinaya ilaahay baa mahadnaqay xirinta laga idin ka dhaxayay adiga iyo macallimiinta maxamed garaman iyo kabilaabay nasari iyo kabilaabay iskuulka muddo uu dhiganayay ilaahay ilaa class 8
وتحي تاسي وحي هاد انتصار سالح حسين او جوكتا مقالدا نيروبي او ودكا كينيا تاوضيال وحاد جيري ان ان مانتا مقالدا كسمايو حرونتا قبلكا جوبادا هوسي هاتان حرونكو ملقارو دولد قبلاتكا جوبالان ان بارمانكو او اكورديي ان حلقا ان او صومقا عابيو مدحويني احمد محمد اسلام محمدوبي مدسغاشن عشان اوغو دراي وها هي هيد بيشي لغا سو بلابو سدان فيلايو بيشي ان اغوست ان سبتمبر اكتوبر انتاس وا لو كردينايي هاتان وها لوغو دراي سغاشن عشو او كبلابانيسا مانتا او لو انسخيي هدبا ما كلفي ارنتاسي نين مر ولبا اي نقطو ان لا يرهدو ولي لما غارن خلغي كلها وسرل دسلها arrimahaasi iyo siyaasadda guud ee maamul goboleedka Jubaland waxaan ka wareystay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Jubaland Abdul Qadir Luga Dheere oo jooga magaalada Kismaayo su'aasha ugu horeysa waxay tahay bal isbeddelka siyaasadeed iyo dhinaca amni ee iminka laga dareemi karo goobaha oo maamulo maamul goboleedka Jubaland wuxuu ku jawaabay baatoqala ku daa jibla markay taa dariyeysay tii Soomaaliya ku dartaa Ruushka uu weeyay Soomaaliyad ee laba kun iyo tobanka Janaayo waxa lagu qabanaya magaalada Kismaayo ee hadda xaroon ku ah dowladda Jubaland waxaana ka dhax muuqataa dowladda Jubaland ee gaaminaya madaxweynaha Xasan Maxamed Islaam shirarka dib u heshiisiinta iyo tashiga iyo ka xidhan ka dhax muuqataa aalam kana ku amaanen Soomaali majdoota ku amaantay gaar ahaan madaxweynaha oo gaamada ay fuuda ka qabteen jeelkaas ee amaan iyo boogaadin ay u soo yeejin balan ee dhammaan Soomaaliba ee beesha aalamka saadarkan maanta Jubaland waxay astaan u tahay magaca umada Soomaaliyeed waxay astaan u tahay nabadda Soomaaliya waxay astaan u tahay dib u soo noqon Soomaaliya waxay astaan u tahay isdhexgalka iyada xafiinta iyo dhanolashada shacabka Soomaaliyeed ayaa taanta maanta Jubaland waa tahay hadda maadaama aad soo qaaday shirka la filayo inuu 10 bisha ka qabsoomo magaalada kartaa habka ee dhaqdhaqaaqyadaasi iyo qaban qaabadaasi uga socota magaalada Kismaayo gudiga qaban qaabada waxa ka socda qaban qaabo habeen iyo maalin dhinaca amniga dhinaca diyaar garowga dhinaca dejinta dhinaca soo dhaweynta dhinaca soorista dhinaca diyaarinta ajendooyinka iyo wadahadalka dhinaca protokolka howl aad iyo aad baaxad leh ayaa habeen iyo maalin ka socota magaalada Kismaayo hadda aan kula hadlayo mas-uuliyiinta gudaha haddaan hadda wada tasho kula tagnay habeen iyo maalin waxaa socda diyaar garowgaas insha Allah waxa uu madaxweynaha wuxuu ku maqan yahay sidii beesha caalamka iyo Soomaalida halka ay isugu imaan lahayd isabgarad iyo mowqif mideysan ee ku aadan 2019ka ayaga soo bixay la shirkaas oo wadna iyo sabar uu maqan yahay annaga masuuliyiinta kala ah waxaan ku mashquulsan lahay hawshii shirkaan ku mashquulsan lahay
heer aad iyo aad u fiican oo astaan u noqon karto oo sharaf u noqon karto oo xurmo u noqon karto oo lagu kalsoonaan karo shacabka soomaaliyeed ee ku farxi doonaan ayaa insha allah shirkaas ku qabsoomi doonaa waana lagu guulaysan doonaa haddii aan la idmo waayo haya maadaama madaxweynuhu uusan joogin magaalada kismaayo xaggee buu joogaa axmed maxamed islaam axmedoobe madaxweynaha wadamada iigad oo maraya hadda uu ku sugan yahay magaalada madaxda wadanka ethiopia addis ababa kadibna dowlad goboleedya dalka soomaaliya kamida soo mari doonaa wadamada iigad oo mari doonaa insha allah waqti dhowe soo laaban doonaa howlaha shirkan ayoona meelahaas o dhan u maraya marka addis ababa maadaama uu joogo maxay tahay waxyaabaha uu doonayo inuu ethiopia kala hadlo oo uu halkaa u aaday yaase la socda oo maamul goboleedyo kale miyaa la socda ma mise keligii unbaa meeshaa tegay oo lagu casuumay asaga keligiisa meesha lagu casumay dowladda ethiopia waa xarunta african union middle africa haddana waxay haysaa gudoonka shirka ururka iigad bay haysaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradda ethiopia ayaa la kulmaya arrimaha soomaaliya iyo shirka dib u heshiisiinta ayaana kala kulmaya haddii aan la idmo waa tahay dhinaca kale waxaa muuqataa in weli muddo dhowr bilooda in aanay wax golo wasiiro ah oo la filayay tan iyo markii loo dhaariyay xilka madaxweynaha jubbaland in aan la magacaabin welina maanta la yidhi waxba waa 9 cisho ayaa loogu daray maxaad u malaynaysaa oo loo magacaabi la-yahay golaha wasiirada wax dhibaato ah iyo wax mashaakil ah oo ka taagan magacaabidka golaha wasiirada ma jiraan keliya arrimo dib u heshiisiin wadatashi iyo howlaha aad iyo aad u ballaartay unbaa runtii loogula jiraa wax dhibaatoo madaxweynaha ka hortaagan inoo magacaabo golihiisa wasiirada ma jiraan jubbaland waxayn ku caan tahay iyo wadaxaajoodii dib u heshiisiin iyo aragti midaysan iyo isafgarab wax walba lagu dhameeyo madaxweynaha wuxuu ku mashquulsanaay waayahan dambe arrimihii puntland iyo galmudug arrimihii shirkii 2016 haddana shirki kale oo janaayo soo galay howlahaas oo soomaali dhan ka dhexeeya lagu mashquulsan yahay wax mashaakil kale oo magacaabista ka hortaaga lama arko walaa wasiirada wali wasiir horaa shaqeeya mandeed bay qabaan wax dhibaataa ma jiraan insha allah muddadaa dhama siina uu kusoo magacaabi doonaa marka tii arrimaha gudaha jubbaland marka aada eegto waan ognahayoo qolooyin badan baa kasoo horjeeday oo barahiiraale ka mid ahaa qolooyin kale oo tiro dhowra ka mid ahaayeen marka kuwaasi xaggee marayaan heshiisiintoodii annagu mar walba waxa u taaganahay dib u heshiisiin qof aan leenahay waa laga maarmaa malaha waxaan rabnaa dadkii adoontasa wada koraan iyadoo la midaysan yahay heshiis ma yahay hawsha la wada qabtaan u baahan lahay dib u heshiisiinka meel fiicnay maraysaa insha allah waana lagu guuleysan doonaa haddii aan la idmo waayahay dhinaca kale gobollo badan iyo deegaano badan ayaa weli gacanta jubbaland ka maqan sida gobolka jubbada hoose magaalada madaxdiisa bo-aale meelo badan marka see u malaynaysaa in loo gacan geli karo deegaanadaasi maadaama jubbaland ay aaminsan tahay in deegaan wax lagu soo xulo 2016 waa ku jirnaa haddaa gacanta ku haynaa goobaha dhiman ee gobolka jubbada dhexe ka mid ah iyo degmooyin ka tirsan jubbada hoose hadda faraha lagula jiraa ilahay iminkiis mar dhow gacanta cadow waa laga bixinayaa mar dhow annaga saldhigeenna waa deegaan saldhigeenna waa deegaan deegaanadaasa sidagu dhaqsiyaa badan hadda aan kula hadlayo waa ku howlannahay in mar dhow gacanta ay soo galaan deegaanaas dii aan la idmo waa tahay waxaan kaloo ku weydiin lahaa eedayntii kala duwaneed ee loo haystay jubbaland dhinaca dekedda oo ama inta badan lasoo saaro hadday ahaan lahayd dhuxul iyo arrimo kale waa laga dhoofiyaa la yidhaahdo arrimahaasoo dhan ma la xalliyo iminka waa ay wanaagsan tahay soo ma awalba been abuur bay ahayd dekedda magaalada kismaayo wax dhuxul lagama dhoofiyo maalinkii yuhanka mamnuuceen ugu dambeysay waa been abuur san iraad aan lahayn sokor kontarban ahna ma jirto sokorta awalba kenya waa geli jirtay inkastoo gacanta dekedda kismaayo kala soo dego sokorta meesha hore wala aadaa gobollada jubbaland deegaanada xuduudda kenya
وربحنا الفن في الراب طوال الليل وبين أورا ويقول عن عدو جبلان عدو هرمانتا عدو النبضة الرماد أيضا أيضا الحركة مجيان أما هو عدو جبلان أما هو عدو الملكية وحسن في الراب طوال إلى حين باسو حداتي واتهي وقلت بنتي أدقو آد أم حسن إن أنت بدن ورك النجس وقارك اسمايو دتك بالشدة وحيلين هول قلب بدن ولا سمايو دتك السعود كيس حق الجناسية دبتوين بدن أيها اللقلا كل ما أيها للي هاي مركا إن مياد أكور قشين دتك كنا قر مجلد اسمايو أوجاتين سدى يدبك وقبان هول قلده جوك تدا آه إيه لقى سمايو مجلده بعد ما تا أو دتك شعب قلوا وطاقري لما سمي مجال كسمايو والمجال والنبض بدن مجالين ككل على الصومالية هدي هنقول سمي وهنقول كمان كده الغصب أو وعند ما تا أو كنا عندك كسمايو كتاع عند مرا كنا عندك واحد وعند بناء يعني وعند ما تمر كان نفطر ينتظر يا هنقول الغصب أيه على الرامي لكيجي بقول كيو بقول أنا رأسي خلاف كي قبل كجدو مجال هذا قرب هري دنا عن عن قدومي هراء إيو أديو قدوميه شوف بلان مجاودي إيو أرنتاسي ملا حاليا مسؤول وتعنتها أرنتاسي من هذين كويين كشوف بلان نجد وصل وقت بيركم هنا ورسو حالي واحد بعثوا أدقتا عن قبل كجدو مجدا عن قبل كجدو وعوضنا وياه ما هو دول دولات كشوف بلان وعند باتوك التاج النمرة وانا حلسنت عجالة وقل سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاته ما ستها هاي وكاسو هاي كاسو وها مدحوينك حقينك الجبلان وعبد الغادر اللغة داري واسابو كورمي ارمكرة دوانسي داواني سين داو ديال برامشكي عاو انتا ايان كسو كما كبيننا وحا ممهد ان ايا بما ننتي قلق بشي انتتار ثالة حسين وعيودي جوبتي استوديا هالتلفزيون السومالي كبر مجلد النيروبي يوريبا شعيب محمد علي وشوغا مجلد بسمره واسقنا ان برنامج كي نوصل في هالكاس ورسي عبد القاتل اللغة ديره مع التاورتين دين عبد الصمدة ومحمد جري وفرصمدة سقور احدى فضل نورتا ديني يو عبد السمد تاني فلاتي تنبا سيدا ايان لبتقريو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa laga tagay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo sodon salaan ahayn